كلي شن هو جاميني سين كاستن كجيرند لبا ديبو هارسن فلي صدح له جاميني سا وان رجين نين ان نقنا وان ند وكل سوني وان اسكا قبنا وان هبنا كلي ان صدح ذاك بيرن يا كلي في فرعوني ذي انا قوان كو هادلين ايا ان بدل من هبنا waan filayaa in aydun aad uga bogoteen hordhici xaafada afraad hadda waxaan si toos ah ugu soo dhaweynayaa waa xaafada afraad ee horyaal baan inay mashraxa timaado ayaan ku soo dhaweynayaa xaafada afraad mashraxa soo gasho يرتلغو سهوي
dhaantadan ay ciyaarayaan dhallinyaradu horta waxaa jira asalkeedaba dhaantadu ruuxa uu ciyaarayo waxaa muhiima dhaantadu ciyaaraya waxay tahay inuu yaqaano dhaantadu ciyaaraya waxay tahay inuu garanayo dhaantaduna sideedaba waxay u kala baxdaa noocyo badan waxay leedahay nooc la yidhaahdo jaandheer oo ka mid a noocyada ugu da-da weyn dhaantooyinka deegaanka soomaalida laga ciyaaro waxaa jira dhaanto rigo la yidhaahdo rigo waxaa jirta dhaanto la yidhaahdo ruquushu waxaa jirta dhaanto la yidhaahdo xoog weyn waxaa jirta dhaanto la yidhaahdo lukeli haddaba waxa isweydiin leh iyo qaar kaloo tiro badan waxaa isweydiinleh dhaantada la ciyaaraya waa tii markaynu garanno waxaynu ciyaarayno ayaa waxaynu ciyaaraynaa sax noqonaya cagtaay caruurta tumayeen si fiican ba u tumeen way fiican yihiin laakiin dhaantada la ciyaarayay waa ruquushu cagta la ciyaarayayna waa guuxu waxa weeyaan dhaanta ahaan dee sidii loogu talagalay haddii loo ciyaaro dhaantada ruquushada jid loo ciyaaro bay leedahay guuxaduna jid loo ciyaaro marka waxa weeyaan guuxan lagu daray
ما أنا لهين دان تظهر عيارة يعني دليل كله وحنو هينا وحوجي ويلش حقودا ويسسيجين يجونا ماذا حودا أياد مودا إنه كلا دمبيجو مركا أي سودان مركا إيجا إن دان تاهان وقوم قيمين إنه إن أي د يجو وحنو ما لعوت كي يجو ما أنا لهين أو يجا قوم قيمين إنه لكن مرول با دان تدا عيارة سو سعد سكالسوني لي دانتا دو واجيب إيا چان إذن كمان تا جيب تي كومي چرتان أولا إذن كمان روا لكن وحالي تكر روا چان تي جيب تمر كا أدقادة نسان دورو نسان وين أي نغطو ميت چان تي دا أتصفي عنو لكيين كرتان هدي لكن أدسا سيكتان إذن كا إيا جيب تي دوا غلط بسم الله الرحمن الرحيم sida garsoorayaashii igu horeeyay ay sheegeen oo hadaan salaahan soo qaadano dhaantadu waa jaan iyo jiib aan kulli siyaalaha kale casriyeynta aanu garan maayo laakiin dhaqankii hore marka laga hadlayo waa sida marka kulli wixii natiijo ah aan taaban ka sheegi doona marka waa sida alla markay dhaantadu yeedo alla diina Allah of Kodu, hold a hado taco, Allah Yadana, Kodak gay. kusii soconno hadda waxaan u yeerayaa in isla markaasina aad arki doontaan diyaar garowgii dhalinta ka socota dugsigoosa dhexe ee wiilwaal ay sameeyeen farsamada ayaan ka codsanayaa in bal diyaar garowgii dugsigoosa dhexe ee wiilwaal uu sameeyo uu soo bandhigo bulshooyinka quruxda badan ee madashan isku gudbiyay